Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ayaa ku biirtay guddiga fulinta cimilada maaliyadda ee adduunka. Guddigan ayaana waxaa Soomaaliya si diiran ugu soo dhoweeyey ku biiritaanka xubnaha guddiga oo ka kooban lix xubnood. Ka mid noqoshada guddigan ayaana lagu shaaciyey munaasabad wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada Soomaaliya Khadiija Maxamed Al Makhzuumi ay kaga qayb gashay Imaaraadka Carabta shir looga hadlayay isbeddelka cimilada iyo caqabadaha xilligan ka jira dalka ee ku aadan helidda dhaqaalaha cimilada. Wasiirka ayaana waxay iftiimisay caqabadaha adag ee Soomaaliya kala kulanto helista dhaqaale ku filan cimilada, waxayna la wadaagtay qorshayaasha hiigsiga leh ee qaranka ee ku wajahan tillaabooyinka isbeddel doonka. Howlwadeennada maaliyadda cimilada oo ay Soomaaliya ku jirto waxay diyaar u yihiin inay sameeyaan tillaabooyin wadajir ah oo dib loogu qaabaynayo muuqaalka maaliyadda cimilada adduunka. Wadashaqaynta ayaana waxay ujeedadeedu tahay in la jebiyo caqabadaha, in la kobciyo hal-abuurnimada, iyo in la sameeyo xal waxqabad leh oo wadamada wajahaya caqabadaha cimilada u noqda samata bixin. Soomaaliya ayaana waxay safka hore kaga jirtaa dalalka ay sida tooska u saameeyaan arrinta isbeddelka cimilada, waxaana tusaale u ah dadkeena haatan la tacaalaya daadadka ka dhashay duufaanta El Niino. Waanu kuwii kal hore ka soo gudbay abaartii ku habsatay dalka. Maxamed Daahir, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.